أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة في دنيا على سيدة ميديا فضلاً هاد نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود دا ورقة يقودن بي يوا في دنيا مسب دي أخوض بحساسي أي نوصة صعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي مدح وينها بدلان سعيد عبد الله داني أو دبر الجبين للرب مدح وينها وقت يكد عيا فرماجو أرين علوسنا اللد معسن madaxweynaha dawladda gobolka Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu isku soo daago xilka madaxtinimada Soomaaliya laba arimood awgeed koow madaxweynaha Dani ayaa isku arkaa mid xilkaani ku heli kara magac iyo dhaqaale fara badan iyadoo dawladda Imaaraadka Carabta ay taageero xoogan u muujinaysa madaxweynaha Dani midda labaad waa in Dani lagu dhabarjabinayo madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo sida awgeedna booska uu si fudud iskaga xari doono farmaajo hase yeeshay Saciid Cabdullaah Dani ayaa weyn kara jagada Puntland oo hadda ku fadhiyo madama hadii uu soo sharaxo tan Puntland uu way doono ila loo kala soo yahay ayaa warbaahinta u sheegay in hadii ay dhacdo sida la qorsheeyay culays weyn fuuli doona madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo iyo saddex maamul goboleed oo uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo kuwaas oo kala ah koonfur galbeed galmudugii Hirshabeelle tusaale ahaan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaanada koonfur galbeed waxaana lafta gareen oo dhinaca hooyada qaraabo kale ah farmaajo uu isku dayaya in codadkaasi abtigiis meel aan ahayn la geynin sidoo kale gobolka gedo oo axmed madoobe loo daayay inuu maamulo doorashada ayaa saddex meelood meel ka heli kara madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday farmaajo maadaama xildhibaano badan ay taageersan yihiin dhinaca Hirshabeelle iyo galmudug waxaa ku xoog badin kara musharaxiinta mucaaradka oo xildhibaanada imaan doona dadaal ku bixinaya in codadkooda ku xisaabtamaan maadaama ay kasoo jeedaan midooda musharaxiinta mucaaradka ragga ugu awoodda badan madaxweynaha Dani oo hadda Puntland hoggaaminaya ayaa xildhibaanada federaalka imaan doona gacanta ku dhigi kara marka loo eego sida awoodda maamulkaasi isaga ugu fara adag yahay si kastaba ha ahaatee weli si shaacsan Dani ma u soo bandhigin qorshaha la ogaaday inuu doonayo isku sharxidda xukunka Soomaaliya iyadoo 2012-kii uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Xasan Sheikh Maxamuud la bartamay si kastaba ha ahaatee Dani haddii uu isku soo sharaxo waxa uu Imaaraadka ka helayaa malaayiin iyo malaayiin doolar sidoo kale dabarjibin xooggan ayuu ku noqonayaa madaxweynaha waqti uu ka dhacay ee farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safaarad cusub waxa ay ka furatay dalka Azerbaijan oo ka mid ah waddamada gacansaarka la leh Turkiga iyada oo warqadda aqoonsiga laga gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ee Azerbaijan si loo xoojiyo xiriirka labada dal waxaa safiirka Soomaaliya u fadhin doona Azerbaijan mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed ka gudoomay warqadaha danjirnimo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bayramov Master Jaamac ayaa si gaar ah uga shaqayn doona adkeynta xiriirka labada dowladood iyo inay yeeshaan iskaashi dhinacyo kala duwan wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday isaga iyo danjire Jaamac ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa xiriirka labada dal si waafaqsan shuruucda caalamka sidoo kale labada mas-uul ayaa isku xog wareystay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2022-ka Azerbaijan waxa ay xoogga saaraysaa xoojinta xiriirka Soomaaliya ee saaxiibtinimada ku dhisan booska ay joogto way nagu taageertaa dabcan sidaasi oo kale ayaan u nahay waxa aan rajaynaynaa in danjiraha cusub uu sii wadi doono howlaha horyaalla ayuu yiri wasiirka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe xoogga saartay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyada oo xiriir toos ah la yeelatay waddamo badan oo ku yaala caalamka dhinaca kale maamulka degmada Duusamareeb ayaa warka soo saaray weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada oo caasimadu waa dowlad goboleedka Soomaaliya ee galmudug qoraalkan uu soo saaray afhayeenka maamulka magaaladaasi Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa waxa ugu horreyn tacsi loogu diray eheladii dadkii ku dhintay weerarkaasi iyada oo kuwa dhaawacahana loogu rajeeyay inuu eebbe caafiyo Bashiir Sanka ayaa sidoo kale shaaciyay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano dheeraad ah islamarkaasina ay ku raad joogaan kooxdii ka dambeysa falkaasi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaani uu ahaa mid wuxuushnimo ah islamarkaasina ay cadaaladda horkeeni doonaan raggii ka dambeeyey dhacdadaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo cadaadis xooggan wajahaya dal iyo dibad islamarkaasina midowga musharaxiinta mucaaradka looga fadhiyo in ay soo saaraan Xasan Cali Khayre maadaama uu ku lug lahaa dhalinyaradii loo qaaday dalkaas Eritrea midowga musharaxiinta mucaaradka waa inay caddeeyaan doorka ay ku leeyihiin caruurta loo diray dhulka Tigreega
حسن علي خيري ayaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa markii caruurta Soomaaliyeed si qarsoodi ah loogu diray dalkaasi Eritrea waxa uuna ka tirsan yahay midowga musharaxiinta mucaaradka caruurtani oo inta ay ku sugnayeen dalka Eritrea loo diray dalka Ethiopia si qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah qoomiyadda Tigreega waxaana jira warar sheegaya in dhalinyaro badan ay ku dhinteen dagaalkaasi qaar kale wali la la'yahay meel ay ku dambeeyeen marnaba micno ma sameeyneyso mid ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka loo aaneynayo in uu qayb ka ahaa qorshaha lagu diray dhalinyarada Soomaaliyeed dagaalka Tigreega haddana madaxda midowga musharaxiinta mucaaradka ay eedeen u jeedinayaan farmaajo keligiis taasina looma baahno maxaa yeelay ninkii ka qayb qaatay ayaa garbahooda taagan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan midowga musharaxiinta mucaaradka in ay si toos ay u sheegaan mowqifkooda ku aadan doorka Xasan Cali Khayre ku lahaa dibkii ku dhacay dhalinyaradii Soomaaliyeed haddii midowga musharaxiinta ka gaabsadaan in ay si toos ay u sheegaan doorka Xasan Cali Khayre shacabka Soomaaliyeed waxa ay aaminayaan in kooxda isku sheegta midowga musharaxiinta mucaaradka ay qayb ku leeyihiin mas-uuliyadda dhalinyarada maqan iyo kuwa ku dhintay dagaalkaasi maadaama ninkii fulinta ahaa ama ra'iisul wasaare ka ahaa dalka oo iminka garbahooda taagan yahay isla markaasina habeen kasta maalin kasta ay la fadhiyaan ayagana ay la soo taagan yihiin in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu mas-uul ka yahay waa run madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo mas-uul ayuu ka yahay laakiin ninkii fuliyey oo arrimahaasi loo xil saaray Khayre ayuu ahaa iyo wasiiradiisa haddana shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu fadhiyaan midowga musharaxiinta mucaaradka inay mowqifkooda caddeeyaan oo ku aadan Khayre waxyaabaha uu ka og yahay dhalinyaradaasi maqan dhinaca kale madaxweynayaasha Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si rasmiya u shaaciyay xubnaha cusub ee ay ku beddeleen kuwii hore loogu soo eedeeyey ee ku jira guddiga doorashada ee lagu muransanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa soo beddelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka kuwaasi oo tiradooda dhan tahay afar xubnood sidoo kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa isagana soo beddelay xubnihii lagu celiyey kuwaasi oo ah laba xubnood oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble oo isagu gacanta ku haya howlaha doorashada oo kal hore uu ku wareejiyey madaxweynaha waqti uu ka dhacay ee farmaajo Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddexda dowlad goboleed ee aan weli soo magacaabin xubnahooda oo laga sugayo hase yeeshee waxaa hadda harsan oo keliya dowlad goboleedka galmudug jubbaland puntland iyo guddoomiye cabdi xaanshi ayaa noqday dhinacyadii ugu horreeyay ee soo magacaabo xubnahooda guddiyada doorashada middaasi oo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixday magaalada muqdisho guddiyada cusub ee dhinacyadu soo magacaabayaan ayaa bilow u noqonaya hirgelinta heshiiskii 27 May kaasi oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashada Soomaaliya dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeye gaas cabdi xasan maxamed xijaar iyo taliyaha ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka banaadir gaashaan la sare farxaan maxamuud qaroole ayaa kulan la qaatay taliyaasha saldhigyada booliiska gobolka banaadir kulanka ayaa looga hadlaya amniga guud ee caasimadda iyo u diyaar garowga maalmaha xorriyadda ee 26 June iyo 1 Luulyo oo dhowaan ka bilaabanaya magaalada muqdisho afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax cumar xasan oo kulanka faahfaahin guud ka bixiyey ayaa sheegay in sidoo kale looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga magaalada muqdisho iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta degmooyinka sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo joogteyn lahaa kulamada looga hadlayo amniga si loo adkeeyo amniga caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.